هيئة الشقارة دولة سوماليلان هي وزارة واحبرشادة يا سوماليلان هي وذكر ماتا قبل كأوضل وقبل أبي وبنت معلمية تمبريريغا هي كأولقل يدوكسية واحبرشادة يا قبل كأوضل كلان كانوا ماتا كقبسو ما يحفيزك هيئة الشقارة يا قبل كأوضل هي واحد قبشوكها وزير كحيقين كوزارة واحبرشادة يا سوماليلان قدومي كحيقين كهيئة الشقارة يا سوماليلان هي الدنيا يالكالي وحانا وقهرين ماذا شاسي هذا الكيس كده وقاتي قدومي وزارة واحبرشادة يا دقمدة بورما اسكدوها وزارة واحبرشادة يا قبل كأوضل وحينا يراهدين ساكا فرحد من بين نوتهاي إن مجال بورما امتحان كي شقارة كميرجار كاي معلمين تا هو بين تودي وسير اسمي قبل أبو امتحان كان يصير عدالة دا لمرين دونا وسير كيان كان نجوه جامين يا هدام نحب هذا وحبرش دا أرين تاسي إلا إمكا سير عدالة دا أو في أمبر مو هو صدان وأنا ليس كي شقالي هي أمبر كي دوسي دا أول بكش قيني هو ملك لكي مدي ماها وكان سود وين يا لما أنتي كنت سود وهذا اللي مقال هذا بورم يا قبل خوضل قول بنا نور في تشيني نا شغالة هو فريسان طبعا امتحان كابين ولا كريم من ولا هي امتحان كاسي ايه أي نقص سبحان معلمين كوي عن دون إني وكوالت له كواسي والله دي أرينا يا إني ترتن امتحان لقى هذا يا يكون جلان قبل خوضل كنت هو بربلو في عنا نقوم هاد علينا إنه هاي ده شغالها يا ماذا حوس يا رد وحبر الشدة ويرنتي متليان وزير كحيان كوزارة وحبرشدة يقدم يكحيان كهيئة شقالها لبدأ دبا هذه أتمنى قصور دوين أنا قبل كا كده هانو علمين تا يدك موين كدي قليها جودي ده كيمي محلة أنا عارن كه الله صبرا الله دبر سنة هذا ده ده الكي ده إلهي ده كي مرخي نموشين نقوش أنا وقارننا هذه أتمنى قوم هذا علينا نعد كستوا برنامج كان قريب كهيد sidoo kale waxa halkaas ka hadlay guddiga hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ee gobolka Awdal iyo xubin ka socotay hay'adda shaqaalaha Soomaaliland maanta ay bishu tahay 19 maalin salaasa bisha September waxa si habsami ah noogu bilowday macallimiinta Ambeerka ah temporary muddo dheer ah shaqadu waxa noogu socotaa si habsami ah oo wanaagsan ilaa imka muddada filaynaa inay socotaana waa laba cisho insha Allah waxaan rajaynaynaa sida maanta noogu bilaabatay wanaagsan inay noogu dhamaato haddii Alla yiraahdo waxaan loo farxaday inaan maanta kala shaandheyn doono qoladii Amber Hall-ka ahayd oo dhan ilaa 500 maanta si wanaagsan baan u kala safaynay in waxaan loogu dambaysay ilaa maanta gelinka dambe khamiista waxaan bilaabi doonaa Ilaahay naftu doono doonayo itixaamaadkii insha Allah billahi kariim sidoo kale waxa madashaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha Soomaaliland waxayna sheegtay hawshaanu nimidna waxa weeyaan inaannu kala saaro oo ku tartansiino imtixaanka ka qaadno macallimiinta ka hawlgala gobolka Awdal ee iskuulada dawliga ka shaqeeya kuwa ku meel gaarka oo in badan runtii ka soo shaqeynaya wasaaradda waxbarashada iskuulada ay maamusho ujeedadaanu maanta imtixaanka uga qaadayna waxa weeyaan inay nidaam cadaalada ku soo kala baxaan in qofkii mudnaa uu aanu maanta soo saaro fursadaana uu xaq u yeesho macallimiintaasi waxay ku tartami doonaan qoondo loo qoondeeyay gobolka Awdal waxaana ay ka kala tartami doonaan dhammaan badigma doorashooyinka gobolka Awdal hoos imaada oo dhan ilaa tuulooyinka ilaa magaalooyinka oo dhan imtixaanka waxaa lagu geli doonaa haddii la yiraahdo degmada Buurama jaamacadda Camuud haddii la yiraahdo maalinta khamiista exam-ka micnihiisu waxa weeyaan in lagu tartamo oo si xalaal ah loo soo kala baxo imtixaankan aanu maanta qaadi doono haddii la yiraahdo hawshiisu maanta gobolka Awdal ka bilaabantay ujeedadiisu ma aha in macallimiinta qaar lagu reebo ujeedadiisu waxa weeyaan in macallimiintaasi tiro kooban ay ka soo baxdo tirada kalena ay ahaato kayd ku noqoto wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalahaba mustaqbalka fursadaha soo baxana runtii ay ka qayb qaadan doonaan mudnaanta koobaadna heli doonaan ma aha micnaheedu in macallinka maanta soo bixi waaya uu ka tagayo shaqadii ama iskuulkii uu ka baxayo shaqadiisa halkii buu ka sii wadayaa siduu horeba qaranka ugu shaqeynayay dadaalkii uu bixinayay halkii buu ka sii wadi doonaa haddii la yiraahdo inta soo baxdaana waxaynu u rajayn doonaa runtii de in Ilaahay u calfo fursadaha kooban ee u soo baxay waxaan rajaynaa macallimiintu inay ka faa'iideystaan muddada hubinta oo runtii laba cisho ah maanta kow tahay shaqaalaha labada institution ee hay'adda shaqaalaha dawladda iyo wasaaradda waxbarashada waxay u shaqeyn doonaan ilaa iyo inta shaqadu soconayso oo dhan maalinta khamiistana waxaa imtixaanka geli doona macallimiinta hubinta inoo maray oo kaliya shuruudaha looga baahan yahay macallimiinta horaan u sheegnay
waxa ugu mudan in uu kaarkii dhalashada sito Somali National ID gi sidoo kale inuu sito shahaadooyinkiisa oo original ah waxa kale oo iyadana waajib ah inuu ku jiro liiska ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku macallinkii shuruudaha ka gudba ayaa nidaamka hubinta ka gudbi doona imtixaankan oo fadhiisan doona waxaana hadalka soo afmeeray وزير كوحيغين كا وزارة دا وحبرشة دا سومالي لان مدنة عبد عكين عوالة بستالي وحانو يري عرونتي مسؤولية دا كوبادا يتاي إنا يشغالا هالكن جوغا اللي يسكي لسوق قد بيه يهلان فرشد اي كتر تمانا غونتو دا او اي كاقمن نغضا شغالا هالرسمي قاعي وزارة دا وحبرشة دا اللوصو غلايو وزارة دا وحبرشة دا يدو فلين يسار نما شروعا صورن ونوهو قانسان حير كشغالا هدولو دا اي تاي ان امتحان لقا قادو دادك فرشد دا سيهل ايا waxa halkaan nagu mahadnaqayaa ayada shaqaalaha iyo tiimka uu idman iyo tiimka kale waxbarashada oo iyaguna si fiican u shaqaysi wada waxaan rajaynayaa tartamayaashaasi inta buuxisa inay noqdaan runtii inta noo guuleysan doonta oo ka mid noqon doona wasaaradda waxbarashada shaqaalaheeda waxa la leeyahay cadaaladu waa halka koobaad ee umuduhu ka dhismaan waxa la leeyahay tiimka halkan jooga iyaguna ha fuliyaan ballanqaadkii dhaarta ahaa ay qaateen ha ku shaqeeyaan kalsooni ha ilaaliyaan xuquuqda tartamayaasha waxa rajaynaynaa in imtixaankaas la si fiican u dhamaado maxamed bilibili tv ga qaranka boorama